aan qofku inuu maro waddo xaaraana waxaa laga yaabaaba lacagta u baahan yahay hadda ganacsigan ka socda kenya iyo imaaraadka su-aalada meelahaan joogtaa lacagta rays garaysa la socda lacaglaanna mahayso marka waan rays garayn karnaa 10,000 iyo 6,000 iyo 7,000 waan rays garayn karnaa maanu ma qabayn inaan rays garayn karin oo hadda kenya iyo imaaraadka meel kastaa tagtay waa dad meelahaan ka tagay oo lacagta meelahaan ka rays garaya marka waa run waxbaa ka jira inagii eshiyaanka kula duwanahay laakiin waxaas mana wada aha hall picturena ma wada aha waynu samey lacag waynu heli karnaa xalaal ah hadda bangiyo islaama iyo institutiono islaama oo fara badan baa ka furmay meeshaan waxaala aynu ka faa'idaysan karo inaan ka faa'idaysano equity fundka ka mid a waxaa laga yaabaa dragonka inaad daawataan barnaamijkan oo nimankaa lacagta lah qofay fikrad fiican keena iyagoo ku maalgelinaya marka xaaraan keliya yes xaaraantu way jirtaa laakiin optiono kale oo fara badan baa jira optiono kale oo fara badan baa jira jaratiga oo maaragtay princess charles naftigiisu maaratay waa yar dhallinyarada waa 3,000 ilaa 4,000 lester oo kale khasabidu kale waa leedihiin laba jarati waxaa ka jira midna ay ilaa 20,000 bixiso oo interesti baa sheegtay xataa administration fee aan lahayn xataa inflation ma leh haddii 20,000 aa ka qaadatid shan sano kabacdi lacagta markaa isku dirtid 20,000 kabay noqonaysa iyo mid kaleo ilaa 10,000 bixiso marka khasab magaalo kasta waa leedahay meelo oo bixiyo lacag interest free mar kasta haddii xilligan oo kale waxaa jira lacago badan oo deelka garaan laakiin waxaasoo dhan waxaa beysu ah qofku waa inaad markaa dadka hor timaado waa inaad market research kaaga tustid waa inaad business plan kaaga tustid waa inaad soo shaqaysay oo ay tahay fikraddaana fikrad dhaqaale keenaysa lacag soo saaraysa inay tahay ee waa inaad dadkii tusi oo ku qancisay markaasaa lacagta lagu siinaya markaasaa lacagta lagu siinaya kolay barnaamijka barnaamij aad u fiican iyo runtii shaksiyan anigana waxyaaba badan oo ka faa'iidaya jira marka waxaa tiray ganacsiga soomaalida badanaa yani ku dayasho 8% ayaa soo qaadaysa ganacsiga hadda africa ka jira mise east africa ka jira ama dubai ka jira badanaa ma aha yani dad ganacsiga ceenkaasooda inay yihiin dad aqoon leh laakiin by chance inay lacag heleen kadibna fikraddii ay heleen kadibna ay ku dhaqaaqeen control zaa-idan usiin jiri maadaama wadamahaas badanaa uu corruption ka jiro ma oran karnaa marka ganacsiga yurub ka jira ama halka ka jira yani inay adag tahay qof aanan aqoon lahayn inuu magaranaysaa uu bilaabo uu competitive uu noqdo uu kula noqdo magaranaysaa dad kale eshaanka aa sheegtay sidaa sheegtayna eshaanka waxaa tiri generationka u horreeya imaaday hardship bay la kulmeen dhib bay la kulmeen second generation waxbay barteen waa runt waxbay barteen oo doctors iyo lawyers waxyaa fara badan bay leeyihiin marka ma laga yaabaa yani soomaalida dibadahan jooga qaarkoodna aynu aragnay ganacsigooda inuu yahay mid kudayasha ah for example dhar mid keena mid kaba keena mid xawaalo farma intnetfirtaa ka sheegta marka ka yani dadki maadaama idinka aqoonte dadkiba akmitii yani ma usoo jeediseen soomaalida yani in maaragtay barnaamijyo mashruuco siminaaro ceenkan oo kale ah oo ay kula qabsan karaan businesska already inta ka jira well establishinga ee competitive ee dadka kula tartami karaan jazaka allahu khayr arrinta hore oo in halkan ay regulation fara badan oo ay keenayso dadku inay aadaan africa africa waxaa ka jira south africa an tegay dad ganacsato yurub ka tegay baa lagu tegay qofku wuxuu isleeyahay subaxdii markuu shaqo tegay inuu dardaar hesho waa laga yaaba kusoo noqonaysaa nolol kusoo noqonaysaa lagu fikiraya misena halkan u ogyahay yacni ti ilahay waa meesheede inuu boolis wici karo dhib ubaahnayn ayuu ka cararaya marka wax badan baa khaldan dhab ahaantii waxaa jira soomaalidu waxaa lahaa mararka qaarkood runta isuma sheegto ama runta qeyb ka mid a isu sheegaa haddii laga yaabo inaa isweydiisid meelaha qaarkood dadku really profit ma sameeyaan iyagu waxaa laga yaaba inay ku sheegaan inay profit sameeyaan laakiin because qofkii waana issue laga codsaday inaa wax ka yidhaahdo taxationka iyo xisaabaadka iyo canshuuraha qofkii mar hadduusan si nidaam ganacsi nidaam usan lahayn oo usan rekoordkiina lahayn inuu faa'iidaystami kale ma kala karin karo qofkii china ninkii lama tegay dhawaale aad baa hadda soomaalida africa joogtaa waxay uga soo adeegtaa shiilaha marka waxaa laga yaba inaad la kulantid qof aan luqad aan soomaali ahayn aan ku hadlin $5 million baynu ku adeego calculator bu wataa jeniska maanta dhan calculatorkaasa lasoo horfadhiyaa no markaasuu isna taabanaya no saas wax lagu kala gadanaya saas lagu kala gadanaya marka dad waxyaalo badan oo muuqaal ahaan qurux badan hoos ahaan waxba mahayaan xid badan oo ganacsitaa oo waaweyn oo
aan u sheekaystay markay dhaheen 20 million 30 million atideed waxaan dhahay amay tahay rubuc intaa sheegtay. Qaar badan markaan su-aal weydiiyey waxay noqotay in iyagu ka shakiyaan wixii ujeeda way ma jiro shirkad Soomaaliya oo leh nidaam boqolkiiba boqol wada dhammaystira aad buu yiri intaa laqmeen iyagowna shirkaadka Soomaaliya waaweyn ama communication ha noqdeen ama xawaalada ha noqdeen way yiriyihiin nidaam lasoo fulay isna shirkad nidaam dhammaystiran leh. Waa laga yaabaa inay noqoto ishu hadho culimada uqtaal oo laga yaabo sidee loo xisaabiyaan faa'idada iyo sikada iyo inay ishu weyn noqoto. Hadda shirkaadka ka shaqeeya qalabka dhismaha oo kale iyo raashinka oo kale iyo waxyaalahan oo hadduusan stock control system usan jirin usan qofka ogaan karin goorta soo galeen iyo goorta baxeen inta ay alleen way adag tahay inuu sikadii calculate gareeyo. Waa laga yaabaa in 2000 item inay tahay maqaarka marka item walba loo ogaado goorta soo galeen iyo goorta baxeen markaas sikadii sir calculate gareeyo. Laakiin waxay kuleeyihin mararka qaar badaxaan helnaa item 3 sano ka hor aanu keenay oo alaab kore kor fooshay yes dadka qurbahan jooga challengeyay la kulmaa challengeyada ugu weyn hadda inaga inoo diiday inuu ganacsi fiican sameyno waxaa kamid a time keeno nimana wuxuu ahtayn yurub uu dhan uu ka jiro hoos udhac dhaqaale 90s-kii marka 1992-93 ilaa 1997-kii hoos udhac dhaqaale ayuu dhan ka jiray. Dadkii waxay yimaadeen bayaad shaqalaanta ku badan tahay waddamada qaarkood ingiriiska marka laga tago qofkii luqadii ayaaba waxay time qaadanaysay dadku dhalinyaro ahaa markaasi wada qorsheeyeen oo ilmo yaryar marka duruufo waxaa jiray iskuul fulfulay oo keenayay markii mihi waynaadeen iyaga bay noqoteen lala waasho meel la dhiga lamaay marka duruufo baa jiray oo keenayay inaynaan ganacsiga wax loogu teema wadanka eeshiyaanka marka qof imaanay ku fikiray ganacsi loogu teema inuu sameeyo oo u sabro oo uu himilo lahaa anaga laakiin qofkii maalin walba meel cusub uraayo saabiya marka waa dhici karaan inay jiraan duruufo inaan ka hor istaagay inaynu u fasirno qaabka positifka isku day waa jiraa oo uma baahno Soomaalida in isku dayo hadda waxaan isleeyahay hadda hay-adahan business linka oo kale waxay leeyihiin barnaamijyo aad u fiican yes uma jiraan Soomaali business advisors oo hadda 2002-2003 iyo markaan ilaasta ka shaqeynayay waxaan ahaa qofka kaliya business advisor oo qualified ah Soomaali UK jooga marka ahaa oo mararka qaarkood waxaan contract-yay kala jiray London ayaan kala jiray Liverpool shaan inuu dhowr marba 3 jeer oo training ka bixiyay marka waa in la helo dad business advisors of Soomaaliga dadkii fahmayo dadkii ay moqtay dadku dhismi ma aadaan dadku dadbi aadaan haddii dadku ay qofka garanayso inuu meesha ka shaqeeyo ku dhiranaysa cabtada uu sheegi karto hadii kale qofkan waa kalsooni ma jirto marka way jiraan ceebo ah inaysan jirin dad business advisors macluumaad ku yiri information wali opportunity ma jiraa ama noqoto funding oo kale oo dadku ay aad uga codaan training bilaash ah meel kasta yaalo haddii qofkii rabo inuu small business sameeyo nooc kasta ha noqoto ama ashuuri ha noqoto ama accounting ha noqoto ama hygiene ha noqoto ama health wax kasta iyo free helay bal shirkadu hadday istaagto hadduu waxaa jirtaa mashruuc dhimo train to gain oo aad u weyn oo shirkada ilaa iyo qofku level 4 oo kale loo train gareynayo marka opportunity aan yareyn baa meesha taala laakiin information kiima ku yahay macluumaad kiima ku yahay hadii marka macluumaad fiican leh wax badan baa soo baxaya taas waa su'aal complex ah waayo waxay noqonaysaa waddan walba wuxuu leeyahay European Union kuna taxation system oo guud bay leeyihiin isna waddan kasta waxaa jira areoyin u gooniya oo ah waddankaas khaas u ah ayaa jira misalan seasonality baa jira xilliyada qaarkood alaabooyinka qaarkood baa open xilliyada qaarkoodna waa adag yihiin hadda dharka oo kale iyo kabaha oo kale iyo waddamada waxaa jira bilateral oo waddamada qaarkood ka dhexeeya waxay leeyihiin quotation xad baa waddan kasta leeyihiin intaa ka badana waddan kale ee keeni kara yani hada UK oo kale waxa jirta limit inta ka badan kaba iyo dhar aan laga keenin karin outside European Union marka quotation kaas ayaa sanad walba shirkadu dalbadaa ama 5 sano marba tender laga dhigo shirkadu dalbadaa marka percentage yar baa loo reebaa waxyaalaha yar ka hor atoo ka hor soo gadanaya laakiin qofkii raba qaab scale weyn oo sidoo kamid ah weyn oo taxtayn oo kale waa inuu la socdo xilliga la dalbado waddan kasta hadda Vietnam oo kale waxa laga yaabaa 7-6